السلام عليكم وعليكم السلام. waa tahay dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan qiso cajiib ah gabadh ilaah hanuunshay iyo wiil xumaan la doonayay oo isna ay hanuunkiisa iyadu sabab u noqotay. qisadan waxaa ka sheekeynaya wiilka ay ku dhacday. waxa uu yiri waxaan ahaa mid aan tukan salaada sigaarkana afuufa xumaha isaga dhex jira ma aanan dareensaneen dambi toobadna haba sheegin. waxaan ku farxi jiray inaan ahay muslim naxariista rabbina ay weyn tahay laakiin waxaan ilowsanaa in alle ciqaabtiisu ay daran tahay qabashadiisuna aan laga baxsan karin. waligay masjidka ma aan gelin inkasta uu masjidka ii dhowaa xil walbana waxaan maqli jiray aadaanka salaadaha laakiin maan ajiibin. waligay bisha ramadaan marka ay soo gasho waa bisha keliya ee aan tukan jiray waan soomi jiray ma garanayo sababta ma bishaas baan caabudi jiray sidaas oo ay tahay xitaa bishaasi ma geli jirin masjidka. habeenkii waxaan u tagi jiray si aan saaxiibaday ula soo dhafro xilliyada qaarna galab hore baan bixi jiray oo aan magaalada geli jiray kama aanan fikiri jirin guur caruur iyo mustaqbal midna inkastoo oo aan wax ku darsaday da'dii 35aad. markaan gurigayga ka soo baxayo ayaa waxa aan wadada horteeda ah ku arki jiray gabar iyada dhan wada xijaaban oo masjidka inoo dhow galaysa. waxaan iska dhaadhiciyay sidii aan gabadhaasi kula hadli lahaa oo aan gurigayga ku keesan lahaa. naftayda xumaan ayay ii qurxinaysaa sheedaanna bini aadamka waa uu dhagraa. iima muuqato heebadda iyo sharafta ka muuqata gabadha markay socoto waxaad moodaa in wadada ka bax la yiri darbiga ayay isku dhajin jirtay. inta badan waxaan arki jiray iyadoo u socoto salaada casarka. waxaan go'aansaday inaan la hadlo laakiin iima jawaabto. dhowr galab haddii aan sidaasi u bartilmaameedsan jiray bay ii dhibsatay. galabkii dambe ayayna go'aansatay inay ila hadasho. meel aan albaabka gurigayga ka fogeyn bay maraysay. markaa bay igu tiri maxaad iga doonaysaa walaal? waxa aan ku iri soo gal waa keligay oo qura cidna ma joogto. marka aan hadalka iyo kaftanka ku badiyay oo ay u jeedo inaan ahay qof ilaahay ka fog ima canaanan mana aysan iga xanaaqin balse waxa ay igu xirtay shuruud in ay gurigayga soo gasho. waxa ay igu tiri gurigaaga waan soo gali doonaa waliba sariirtaada waan ku fadhiisan doonaa haddaad ka soo baxdo shuruudan. intaan farxay ayaan ku dhahay maxay tahay shuruudda? wallaahi waan ka soo bixi doonaa. waxa ay tiri 40 maalin waa inaad masjidka ku tukataa salaadaha oo aad casarka iyo subaxa kadib aad dhegaysataa daruusta masjidka. adna waan fulin doonaa balantii. haye waan yeeli doonaa ayaan ku dhahay. kadibna waa ay baxday. halkii baan hooshii ka bilaabay anoo fulinaya balantii laakiin 2 isbuuc gudahood anigii dhan waan isbedelay. waxaan is arkay anigoo oonaya mar walba markii aan ogaaday halka aan ku socday iyo baadida i haysatay. markasta waan ka shalaayaa inaan ilowsanaa hadalkii nabigeena suuban nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ee ahaa annaga muslimiinta ah iyo iyaga gaalada ah xariga inoo dhaxeeya waa salaada kii ka tagaana waa gaal. toobadna suuxa ayaan toobad keenay. waxaan intaa kadib noqday qof qoomameeya falkii uu samayn jiray. waxaan noqday qof masjidka ku xiran oo salaad kasta safka hore taagan. waxaan helay raaxo iyo iimaan inkastoo aan oon jiray markastoo aan soo xasuusto falalkaygii xumaa. subaxii ay 40 maalin ka soo wareegatay ayay ii timid gabadhii salaanta islaamka kadib. waxa ay igu tiri haye ma kuu fuliyaa balantaadii? waxa aan ku dhahay macaad allah walaashaydiyay aad baan ugu shallaayaa hadalkii aan ku dhahay. dhanka kale waxaan ku farxaa inaad hanuunkayga sabab u noqotay. orod iska laabo allaha ku xifdiye. waxa ay igu tiri walaalkaygiyow waxaan ku kalsoonaa rabbigay inaanu i hoojin doonin. in badan ayaan ku hanweynaa inuu ducadayda aqbali doono oo uu ku hanuunin doono
kana masixi doona laabtaada wixii ku jiray. mahad waxaa iska leh allihii ajiibay baryada addoontiisa ee dhowray addoontiisa. iyadoo ilmeynaysa ayay sidaas tiri, aniguna intaan madaxa fooririyey ayaan la ilmeeyey. muddo yar gabadhii markay aragtay wanaaggayga iyo sida aan mar walba masjidka ugu xidhanahay, waa ay ila soo xiriirtay, waxayna ii soo bandhigtay guur. kaalmada allah darteedna waa uu noo fududeeyey guurkaasi, waxa ayna noqotay xaaskayga aan jeclahay. haddaba saaxiibayaal, ruuxii ilaahay hanuun la doono meel sahlan ayuu ka tusaa xaqa. alla subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa uu hanuunkiisa la doonay una carara xaggiisa xilli walba. آمين آمين يا ربي. سبحان الذي لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. سبحان من يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. سبحان من حجابه النور لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه.